الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. مركو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وما داخل سكو صوب حدي كنت كنسي صلاة عيد الأضحى. مركو اللبات ما أنت وامال مال ما هو إسلام كان بعلم هو وين هو قيمة بضل له وعيدي عيد الأضحى إنه هو صوص ومرين بشي بركة سنة رمضان وهن مركة وراء هل كان هم بليو قدر يا نمان شعوب إسلام كا قارهان شعب روسيا مالان دي بدي يقول ميرو تشوغبا وحلاه هم بليو هم بليو إلى هاي السنة كسنة كيسة هينو غارسيو عافيماد يا بشبش يا برواقا هينو غارسيو وحنا الهي وما هاد علينا ان الهي نبض نو سو غارسيي انو عافاد قبنا ان عيدي بركاي سنيد عيد الحي نو سو غارسيي وحنا كلو الهي وما هاد قينا ان كوليكي بدنا يا روبلانتي ان هيسي ان مانتا ان بدنا دل كميدي او هرغيسا كو تاي اي كو عييديسو aan qabow iyo roob iyo biyo ay ku ciyeeyso taana ilaahay baan uga mahadnaqaynaa waxaan ilaahay ka rajaynaa abaartii na soo haysa kulayd intaa in heli roobkana waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay inta wax dheer roobka gaadhsiiyo dhammaanteen uu roobkaasi wada gaadho ilaahayna abaartii inaga soo jabiyo inagana reebo ayaa ilaahay ka baryaynaa ummaddu waxaa la yidhi ilaahay qoob nama duleeyo ilaa isagu maartay la yimaado inuu isagu maartay xumaan la yimaado mooyaane waxaan u baahanahay sidaa sheekhu sheegay in qulubteena isku furno in ummadda reer Soomaaliland iswada saamaxdo in maartay wanaagga isku hambalyeeyaan in kooda maanta jiifa ee xanuunsanaya ay booqdaan akhlaaqeedka wanaagsan lala wada yimaado inaan maswada cafino oon caloosha isku furno wuxuu ilaahay inoogu gargaarayaa oo barwaaqada inoogu filan oo wax guud bayna deeqee wax gaar inama deeqee inagoo sidii ilaahay aydis qur-aanku yidhi wactasimuu bixablaahi jamiican walaa tafaraquu xadhigga ilaahayna wada qabsanno haddaynu meel wada jeesanno waxaaliya waxna ay maarata in hor joogsanayahay ma jiro waad arkaysaano dhibtii abaartii iyadoo nahaysa ayay dhacday dhibtii suuqii u aheen oo suuqii ganacsiga wadnihii Hargeysa isku duubnaanta samaynay iyo dhaqaaqa dhan oo dhaqaaqnay waa la socotaan halkeen wax mareenno iyo seen wax isku dubarinay iyo in bil intayna gaarin aan dadka intii u jiraysanayd aynu wuxoogii siinay taasi waxay ku timiday waa hawsha dhan loogu wada jeedo mas-uulka ilaa ka sarreeya ilaa ka hooseeya loo diyaar garoobay ummadii dhibaatadu gaadhay sidii wax loo cawdcelin lahaa qaybtii kalena markii labaad waad ogtahay la socotiin in la cawday wixii la hayay waxaa lagu cawdayay weli wixii dibadaha iyo jaaliyaduhu inta badan weli inama soo gaadhin way maqan yihiin waa intii xukuumadda iyo jaarasheena iyo ganacsateena barakaysan ka timiday ay isku tashigeen ahayd yaa imika ilaa hadda
lacag 8 milyan jarjar dollar lagu cawday dadkii maartay aan dhibaatoo gaadhey mar walba waxaanu heegannahay ama diyaarnahay min madaxweyne dhamaan xukuumad iyo dawladda kala duwan in dadkaasi wixii loo qaban karo loo qabto lagana daayo dadkeena meelaha tuunka beenta ah ee wax isagu waxba qabanayn waxna ku darsanayn meesha haddana dadka tashwiishka ku arraag ka furaya dadkaasi loo maqan yahay cid kale loo maqna haddii la dhisayo suuqiina suuqii dib baa loo dhisay insha allah suuq wanaagsan baa loo dhisi waxaase ummadda reer soomaaliya looga baahan yahay in ummadda isku garab taagaan wanaagga la qabanayo wixii xumaanan aan iska reebno taasayna saaran aad iyo aad baan mar labaad hambalyo u dirayaa shacabka reer soomaaliland dhammaan meelu jooga dibad iyo gudabo hambalyo hambalyaan lahay ciid mubaarak ilaahay sanadkiisa khayrka inoo gaadhsiiyo acmaashii suubanayn soo ku soo jirnayna ilaahay naga aqbalo dhammaanteen asalaamu calaykum dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.